kulanti waxaan u wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada waraysi gaar ah oo aan xafiiskiisa kula yeelanayno mudane abdirisaq sayid abdirahmaan oo ka mid ahaa golaha wasiirada ee dowlad deegaanka soomaalida mudane abdirisaq waxaan ka wareysan doonaa xaaladda dowlad deegaanka soomaalida doorashooyinka la filayo dhowaan inay ka dhacaan deegaanka iyo sidoo kaleete sicir barar muddooyinka u dambeeyey dadka ama shacabka dowlad deegaanka soomaalida ay ka cabanayeen iyo weliba arrimo kale mudane abdirisaq farxad bay noo tahay in aan xafiiskaaga kugu soo booqano oo SSTV ay halkan waraysi kugula yeelato ugu horeyn soo dhowow bismillaahi raxmaani raxiim aad iyo aad baad u mahadsantahay wariyataase booqashadaad na soo booqateen magaalada jeegaar ah xafiiskaygana aad iyo aad baan u mahadsanahay kula soo dhowow baan kulahay magaalada jigjiga waa kulankeenii labaad aynu isku dhibaadna waraysi aan jeclahay kii koowaad nairobi buu ahaa kanna waa kii labaad weeyahan kusoo dhawaad baan kulahay aad baan mahadsantahay waa tahay aad aad mahadsantahay waan dhownahay mudane ugu horeyn waxaan rabaa in aan waraysiga u gudagalno muhiimadiisa su-aasha ugu horeysa aan rabaa inaan ku weydiiyo ama aan waraysigana ku bilaabayna waxa ay tahay bal waxaad warbixin kooban naga siisa adoo soo koobaya maadaama waqtiga uu ciriir yahay xaaladda deegaanka soomaalida iyo weliba tan dalka maadaama aan ognahay dalku inuu dagaal muddo ku jiro sanad ku dhow barow guud ahaan adduunka maanta wuxuu noqday hal qol oo warku waan ugu odhan yahay warku waan inaba kala seekana waddanka etoobiya guud ahaan waa nabad weeyahan qaybtiisa waqooyiga ayay dagaallo ka socdaan dagaalladaasina waa loogyahay sababteeda in defallaagadaas tbrf layidhaahdo inay u hogaansan weyday hanaankii waddankan uu socday iyo sharcigii dastuurka waddanka u yaalay inay u hogaansan weyday kadibna ismandhaafkii iyo iskhilaaf halkaas ayuu ka yimid dagaalkaasina kolley marxalad gadisan ayuu soo maray haddase guud ahaan waxaad moodaa inuu tubti saxda ahayd ee lagu talagalay inuu cagta sii saarahayo iyadoo waxaweye nimanka fallaagadaha dib loo dhexeexay muxuu ahaa toddobaadad u dambeysanana si fiican loogu gacan sameeyey sareynta sharcigana si uraxsaha badan ayaa lagu soo dheerami doonaa waxaa barbar socdaa intaas dadaallo fara badan oo la sameynayo gaar ahaan dadka baahraha muxuu ahaa buurleyda isku nool oo dhan ama dhamaara rinjina ka soo jeedaan ama afar rinjina ka soo jeedaan ama tikray rinjina ka soo jeedaan inay dowladda gurmad degdeg aha mar walbaba ay gaarsiinayso waad arkayseen dahaad iyo shalayo tadayaaradii tooska ahaa in loo ogolaaday in la gaarsiiyo iyada oo loo tukaxiyo shacabkaas etoobiyaankaa ee meesha jooga qaybta militarigana kolley tallaabay ku habboonaa si fiican ayaa loo qaaday qaybtii badbaadada shacabka baahanna iyadana way garab socotaa waa tahay bal deegaanka soomaalida iyo xaaladiisa iyo weliba saameynta dagaalka waqooyiga etoobiya uu ku yeeshay haddii aad waxa weeye xog kooban naga siiso dagaalkaasi saameyn uu keensan waa qasab iska daa waddanka etoobiya gudihiisa waxa weeye dowladihii dariska lahaa uu saameyn ayuu ku yeelanaya saameyntu iyadu waa laga maarmaan waana qasab waana imanaysaa waa hal waddan waxa weeyaan qayb ka mid ah dagaal aad ugu nasi uu ka halcayo ka socdo marka taas iyada saameynteeda oo waxa wada garan karahayo gaar ahaan markii la yidhaahdo dowlad deegaanka soomaalida si guud way fiican tahay waana nabad weeyahan alxamdulilah xiliyihii ugu fiicnaa buu ka mid yahay guud ahaan markii laga reebo galbeedka city oo iyadana colaad ay naga fureen walaalahana afartu ay colaad ka furtay shacab fara badan oo masaakiin aha oo birbageyda aha ay si arxan arxadaraha ay u lahayeen markii laga reebo waddanka intiisa kale gobolku waa nabad weeyahan xilliga lagu jira dhawaan garahayna waa xilligii abaarta ama xilligii la dhihi jiray xagaaga bishiisii u dambeysay haddaan u dhexay guud baan kasoo galay socdaalkan hadda aan kasoo galay saacadan soo moogahay waddanka waan u kurganahayay intaan soo socday wixii baheli jiray beerta eriyada beerta heshaa abaar bay ku jirtaa markii lasoo galo dhulkan hela karanta iyo roobka guga isu raaco dad lasoo galana waxaweyn dowgaad ayuu ku jiraa marka uu qaybsan yahay waddanka xaalad hadda ku jiro xagga marka la fiiriyo cimilada caadiga aha dhulkan city iyo markii la yidhaahdo faafan oo kale iyagu waxay helaan karan roob la yidhahdo ayay helaan xilligii hadda jiwada rataa waa cagaar roobkii maalin gadaa sida maalinka aha halka waxa weye markii araarse la gaaro iyo wixii xaggaas ugashayada
ay kaga jiraan abaar kulul iyo xagaa kulul ay kaga jiraan laakiin abaartaasi ma aha hadda abaar aan leenahay gacanta ka baxaysa ama ma aha mid aan leenahay hadda u tilmaamayno waa musiibo ma aha waa jiraan waa xagaa caadi la mar jiray laakiin yaraha kulul oo la dareemayo weeyahay guud ahaan deegaanka Soomaalida maanta waa nabad meel hadda si goor ah balaayo weyn uga socoto oo ka hayn gabeedka city ma uu jiro city oo dhan ma wadaha waa qayb ka mid ah gobolka city ayuu dhib badan naga furan yahay laakiin goboladintooda kale si guud ahaan waa nabadgelyo weyaan waxa dhibaana kama jiraan ruux xilligu doona iyo saacadu doona wuu soconayaa kabasho fara badan oo laga soo kabanayo dhibaatooyinkii haddaamid ku soo dhacday hore ayaa ka dareemaysaa maxaa yeelay dadkani waxay soo mareen musiibooyin aad u fara badan ayay soo mareen hadda marka hadda xaguusa u dhex marayso waxaa dareemaysaa dadku isugu soo buuxsamay magaalada way buuxsantay report ayaa noqotay waagi hore waxaa laga yaabaa inaad laami ta socoto dhow ruux ugu jeeda qabanaysa ayaa suurtagal ahayd hadda laakiin xitaa luuqyadii dhabarka ayaa bilaha meel kale marana waa la yahay wax kalena maaha waa nabadaas ehel gashay weeyahay guud ahaan deegaanka Soomaalidu xilli wuxuu ku jiraa hadda doorashada ugu diyaar garoobahayo doorashadaasna kule diiwaan gaar doonaa kulantahan saa tilmaantay waata aada mahadsantahay wasiir kulli doorasho oo iman doonaa arrinta nabadda haddii aan dib ugu laabano deegaanku waa xasiloon yahay waa nabad sidaa sheegtay laakiin dad badan waxay qabaan in dowladdu ay isdhigatay oo waxa weeye hay-adaha nabadgelyada meelaha qaar sidii rabay dadka aysan baaritaan ugu samaynataa dadka qaar waxay ku beertay walwal in maaragtay maadaama Soomaaliya oo dhibaatooyin ka jiraan uu deegaanku daris leeyahay in xaggaas looga soo gudbo oo deegaanka waxa weeye xasiloonidiisa iyo nabadgelyadiisa waxa weeye waxyeelo ay soo gaadho arrintaas in dowladdu ay isdhigatay ayaa maxaad uga jawaabaysaa waraal waxaan filayaa arrinkaasi dadku waxay barbardhigayaan mar walba maskaxdooda kusoo dhacayaan ciqaabtii iyo masiibadii ay arki jireen markay barbardhigaan bay dhahayaan waa la saaga dhigtay laakiin waxaad ogaataa inay jiraan xubno iyo dowladda badankeediiba inaan u seexanin oo u soo jeeday intaas oo keliya tahay ayaa jirta shaqadoodina si fiican u haysataa oo maartaan maalin walbaba inta la qabanayo awoodanka la soo gelinayo ama dad si khaldan loogu shakiyo oo la qabanayo intaas way jiraan marka dadka noocaas dhahaya ay waxay u badan tahay laxjacla baa ku jirto iyaga laakiin weli maskaxdooda waxaa ku sii qufilan wixii arki jireen musiibadaha ee dhibka ahaa ee ruux bini-aadamka ahaa isaga oo ka yimid dhexduur in lagu dhibo magaalada dhexdeeda soo magaalada dhexduur kama soo bixin hegelay lagu soo gaaray keelaaga horeba in lagu dhibo hegelay lagu soo dhibo haddana meeshan muxuu ahaa magaalada agteeda ahaa keelaaga jijiga ahaa laga si goriya lagu soo dhibo magaalada gudaheeda lagu soo dhibo dadku taasi waxay u yaqaanaan in amni la sugayo taasi amni lama sugaynin bahdil bay ahayd shacabkana lagu bahdilaya ahayd ihaanaysi bay ahayd gurayn bay ahayd tii hadda guud ahaan waxbaa laga bedelay iyadoo amnigii la sugahayo iyo haddana waxay islamarkaana la raacinayaa karaamada shacabka iyo ilaalinta dadnimadooda iyo jirtaankooda iyo hankooda iyo qabkooda ayaa la ilaalinaya marka haddii la iska jiifo dee nabada kuma seexda labada lagu soo tooseen sida meelaha qaar badan maqashan inay nigta la isku hayoon baa waxaa waa badiyo qarax iyo balaayo masdabi uuri lahayn haddii la iska jiifo waxaad aragtay hub ahmaanoo la soo bandhigahayo la qabanhayo lama soo qabteen haddii la iska jiifo dadkan wadanka ah eriyada ay la garanhayo mar walba la qabanhayo dee lama qabteen oo gacanta lagu bandhigeen marka guud ahaan dadku waxaa iskaga khaldan in shacabka karaamadiisa la ilaaliyo iyo in amniga la sugo anigu labadeena soo qabtinaan isku dayanaa aada maasan tahay waxaan ogaanaynaa arrinta sicir bararka deegaanka waxaa aad looga cabanayaa oo shacabku ay ka cabanayaan in miciishadii iyo noloshii ay kor u kacday oo sicir baran ballaaran uu deegaanka jiro waxaan ognahay bil ka hor ama isbuucii ka hor golaha wasiirada inay fadhiisteen arrintaasi dowladduna ay ka saartay qodobo qodobadii lasoo saaray ma hirgeleen weli cabashadii waa ay jirtaa maxaa dowladda arrintaasi uga qorshaysan haa way hirgashay horta guud ahaan inflationkana ama sicir bararkan maanta taagani oo wax adduunku dhan ka taagan wadooyinka soomaalida wax gooni ku aha ma uu jiro haddii aad tagto muqdisho sidana baa lagu ogyahayaa haddaad gaarsa istaagto sidana baa lagu ogyahayaa ana war adduunka ka mid ahaa waxa weyaha waa dhibaato haysata hadda weeyahan go-aankaas uu fadhiistay golaha fulinta ee deegaanka soomaalidu saameyn fiican ayuu keenay oo positive ayuu keenay maalinka wuxuu marahayay la fadhiisanayay khalkhal baa dhacay 75 bir ayuu maalinka marahayay
كان مالك القاطي مالك كوحيجي كونتني سجال أي هوس أو صعب مالك أو بيل هذا قياس اللي بس وراء إلا يا ماتنا وحود حيا لحدنا يا الله لحدنا يصدق لحدنا أنت سو وراء جيسنا يا هل مر أي هوس صعب إنك بدن لحدهم بسنتي بهال مر هوس صعب مركز سامين تدي ولا ترمى ولا لاقي لكن دب كشرعي دب ما حكومة الدولة الصومالية غوريكو ها أبو كريدة حكومة كاري سماها وادب أبو بحسيب جود إن سوقات كيس كأفريقيا يأدون كبا إن تلاوي إن الحياة قاعدان أنا وحنا قرنا نمشي ود بيسي وحي يأدون كينا نأخذ صدمة هي أيام هاي وحي وكوي مرحية دولار وكوي مرحية سامين تكريك أنا نومي يران هيو أنا ونسيد عفيا وحي سوق اللي هو تنكر مركا وأنا بعد سجود هذا وجرت هذا هو رأوا هذا الشيء أنا قال لكن تلاقي كاس أيام قامني سامي ترى هو كمال خطوات إن شاء الله يمر هاي أردت كم حتى لو بسويس تاعي كونتني أسأل أيو سويس تاعي حتى لو هو أحب بكر بويا ركع هيا هذا راح أسأل أيو صباح هيا فرقت وش ما تشرين فرقة هذا راح كل مرة متخص وأوصى يا راح نقرأ هيا مرة جودة هن هو حوات وأنا بعد تجتة وأنا لا تعال إن تاس كمان سنة وطا حنوما وزير أرنت مسقى أما مسمى سقى مرة بدن لقاه الله مدحوين ولفتكي سكاه الله تيجان كأد بي حوي أبو بدن تهاي أما أبو بدن يها مسمى سقى ما حيت هاي سببت دولة دو أي أقعد لها هاي تلابوين أذك أو لوحة كمان يا أما الله جهر تغيي ولبا شرع الله ركين لا هاي dadka iyagu lagu tumay masuqmaasuqaasi inay maartay qayb ka yihiin ama ay maartay ku kacayaan horta kala qaadno ma arag meel uu madaxweynuhu u leeyahay masuqmaasuqa oo dejisay oo dadka ka jira oo ku qeyranahay ma aan arag laakiin si guud masuqmaasuqa dunka meel uu ka jireen lagu jiro wixii wax ka goostay oo hadda dheeraad oo aan dhaw sida toos u qabanayaan ba mise waxa weeyaan wax hadda dad arrimaha siyaasadeed ku lug leh oo وحاوي هنا أنا بكرة دبده كذي حيان أي دور فينا حيان بعد هدي العدالة سمع يوم سبعة بهلاك وقرا مركع أول دي سودك كأري ما هسأل هذا سود اللي بحياة أنا مسوا سبعة أوضر لجوز تيا إلى برشوت كيف راح لا قاتل حفيز كيف راح لا قبل مسوا بكرة هذا كم بدي كان حيان حفيز هبل برشوت هبل أو سنة هبل ده واحد لا قبل مسوا سبعة كم بدي كان حيان وش لا بلله مقطع حيان هدي أنا مركع شجع شذا الله شجع نتذكر أي شجع حيان iyo waaqici wixii ka jiray garoondiga wixii yaalay aan isba bardhig ku sameeyno waxa lagu yaqaanaa meel uu masuulmasuq ragaadi uu la haray hormar inuusan ka jirin marka hormar ma jiraa mise ma jiraa la isweydiinayaa waxa maqaati lagu wada yahay oo aduuna soo aragtay intaada aan la joogtay inuu wadanka hormar ballaaran inuu ku talaabsaday meeshu maalinkii ahaayeen maantana inay farqi weyn u dhaxeeyo marka meel uu masuulmasuq ragaadi uu la haray sideeba hormar inta in leeg oo la wada qirayo laakiin mucaaradka haya kii kale ay qirayaan sidee buu uga taaba galaya midda laakiin ku qiraya masuulmaasuq uu jiraaya laakiin ma aha sida loo dhigo masuulmaasuq uu jiraay mu aha in horey baa ka timid waa masuulmaasuq lagu waayay maxay wax jiraaya weeyahan jirjigana waa meel binaadan uu ku nool yahay meel binaadan uu ku nool yahayna in laga waayay wax staan barin waxbay ka xalahay tagay adduunka hormaray iyo dowladaha waaweyn ayaa inta aartay la dirraxaya walba inta aartay talaabo ka qaadaya haddaan u dhibaadno maxaa talaabo laga qaaday su'aasha ah talaabo fara badan oo la qaaday ayaa jira mas-uuliyiin xilkoodii ku waayay ayaa jira mas-uuliyiin kabineetaha oo jeelka ku galay ayaa jira waxaa laga yaabaa dadku inay sida hayd aysan waxba usoo bandhigaynin waa la talaabo qaaday mas-uuliyiin heer kabineet ah oo golaha fulinta dowladda soomaaliya ka mid ahaa ayaa lagaga talaabo qaaday jeelka ku mutasta jeelka ku galay waxaa markii dawladdu shaqo la qabanayo madaxweynuhu uu soo dhaadhiciya golaha wasiirada loo soo gudbiya in maartay shaqadii la qabto madaxweynuhu amar ku leeyahay inuu shaqadii soo dhaadhiciyo golaha wasiirada iyo shaqaalaha kale loogu talagalay dadku inta badan waxyaabaha ay dawladdu ku dhalinayaan waxaa ka mid ahaa ama xukuumadda aad ka tirsan tahay ee madaxweyne Mustafa uu hoggaamiyo isla xisaabtan la'aan inaan la kala cabsanaynin in waxa weeye qofkii mas-uulka ahaa shaqadii loogu talagalay sidii laga rabay uusan u qabanin isagoo markaas cidna aan ka cabsanaynin wasiir maxaa keenay in waxa weeye isla xisaabtan la'aan in ay deegaanka ka jirto iyadoo madaxweynihii iyo golihii wasiirada iyo dawladda ay shaqaynayso
حمرني هذا الكلام تبي وحوها إن حنا كمذاها كابريت الدولة ده صلاح صلاح تضبط إن شاء الله يكون متين هل كنا نقدر إن شاء الله يكون كنا تحسوا كنت سنة زمر كهدين وصلاح صلاح تنوتشر وصلنا بها تورش الوصلة ده بس والله نفط كذا وحين غير كنا قلنا شباب هرب مره مسوسين هي وها ما كنا هنا وصل روحنا ومره قاحط مره عبصلا وبوده أول حاجة عندك هي وقطعه ما عاد هذا كلامي يقعد أنا سلاح سابتهم أنا ما سلاح سابتهم وسأطون سوي تاسي الحين هو قدر كان سيجي قولي سفرت وحكي إنه راح بيسك على أبو محمد شرعي كوي علي يا ما بيان كان ساسك حبيسك أقول لي الله راعي يصير أو ترجع لي شبابي كوي على واجبات هاي وجود أيوه لي أنت هذا أرتب هذا تلاقوا يلا قاعدوا يلا سلاح سابتني أو أنت أوجد هذا دورة دني أنت تشار بحويها مع عابس أي سوق هذا الشيء أو سوق هذا لي أو حاليا وكنا بات إن هذا نيو فيس إن هي هذا رقم مات شو جاي جاي وبعند هاي هذا يسنجرين سلاح سابتن هذا يسنجرين إن شو تاس على صوت أو صوت فلا بس خص مين هيو ت أنت هذا تشار ده حبيس من سنت هذا وزير وصامرين حصل تقلها إن حفيز قال والله خش عن بيو حفيز كان ليير هذا هبل وكيف يعني حفيز هبل أنا وحويها إن كل يسوي خطة وخبحه وما شاء الله قصاره أنتوا وراء ولا على مركز الحسابات موجرة تدخل حسب الحسابات كيلو يقانه بوحوها إن لقى عبصار فوح ورديها كان حفيز كان منحوينها منحوينها سكدة هم مسؤولين تيس حفيز كراش قيّن أنا حضر قد بدأ وحلاقي عبصين جريم فوح شغال وصار حفيز كان مكانه شو ما أنا هادو سامع سوى هيبتي ساي هيبت هاي وحفيز هيبتي سولي هاي هذا هو عون حفيز حفيز سيد دورة كمدها تشتري وحسب شو كدور ويا شغلة سبحان الله يهولا سبحان الله شو كدور ويا هاي مال تدخل وعاء بريو مسؤولية ترى لو بهدلو الكرامة ده لقى قاعدة ما يعمر له وطاي أرنتن شغالة سنت تدخل قار ديانك مركان أكور قال لي سؤالها ويديني وحيلي يهين إن وزير وزير ذو أي مرت شغالة استعمار سام سالان وزير كان أولي سدح رئيس شغاليسي أنا سدح منكوش شغاليسين أو هركي أما بشي أن متلاد أما وزير له إن أكلته أي ماشة كو قليص أنت ما حد كلا له وزير أرتو جذهم بلاس وطن كو ودقيين سد غالبه جذهم ركيل هذا أو بير هذا أن شاشة كده مبانين أو ما عايز يسنجك شوين أو زين سوالي دكان أو ده قبيل أها أو نمبر لوك تلاقي كراها ولكن يجب ان يكون هناك اشياء واحد يكون هناك اشياء اخرى لانهم يجب ان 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 يكون هناك اشياء اخرى لانهم يجب لكن شرعيا هذا اشياء اخرى لانهم يجب ان يكون هناك اشياء اخرى لانهم يجب ان يكون هناك اشياء ما كان حفيز بن وحفيز هو حوي حن شغاله يعدد الشغاله اللي هذا أديك أبدا بحياة إذا ده لفنا بدن حد بحنا هي سنة كنت بي أيها الجرة يعني عدو خاصي هذا اللي هي وزير كاسا كربان إن دعوة مرسنا هي أو إن دعوة مرسنا هي تسوق تقل إن نقول إن بقى أمر إن هي لكن تحفيزه وزير الموضوع هو شغاله كان كل جود حفيز بشغاله إسكاله أو فديا أو جوجا وشقيدي سي يماندي سي واجباتي سي أي تحي حفيز كاسنا وحويه عن سي بي إف أصلاً ده هذا برعاس هذا يوانس كان عليه فكر إنه وفرني هاي من هذا قبيل لقاس الصاعي أو اللي هي قبيل كاسو مدان ويهي من مدد وعشقها هنا كل ده عرشلة أنا من ما ينسو قارن هذا يصير تاننا حفيز الله عرشلة إذا هذا جت وحفيز وياه وكل شيء هاي جرا كاس هدينا راح يروح مكان لجارسيو أدوح كذا من كل واحد حفيز كي دول تلوت تلمي واهلكن إن أي سوق هذا هاي لكن هو حلاقي أربعة فوق سوق سوق واحد هذي إن وقدر يعني ما مثلاً بقى إن أنا حيب لوت يدين هاي أو قوى فكرة هم مثلاً بقى إن مسؤوليته هو حسنا مرسنا هيا تسع سودا مرسنا أنا ما قرنا هيا أنا هذا حفيز بنشوفه ما ده يكره حيب لو حيب لو خوش على زينه وده أنا ما خش وحمش على زينه حفيز هو شغال زي حفيز هذا حصل على عيو يرى هذا أنت هسان نخصص شغالسيني ولين بقولنا يقول أكتر وتم نروح كل مين على قلنا ولا سوشي شغالسية هالقولين تيساسو وقعنا
marka xafiiska madaxweynaha maadaama uu ogaan karay in dadka uu soo shaqaaleysiinayo ta xafiiska lana inuu sanawada yeelan in baan ku wada laakiin dadku dhalishooda waxa laga yaabaa inay kala aragtidu weeyeen in fara badan oo deemaha u fikirta wax dhici kara inay jiraan laakiin guud ahaan xafiis baan noo qaabilsan xafiiska waa maana xafiisyada iyo wakaaladihii iyo wixii jiray hanaa dowladda oo dhan ahaa isaga baan ku shaqaaleysiinay waa tahay waxaanu imaanayna wasiir arrimaha doorashooyinka doorashada waxaa lagu waday in waxa weeye markii ugu dambeysay adiga bishii June inay dhacdo Ethiopia meelaha badan oo ka mid ah waa ay ka dhacday laakiin deegaanka Soomaalida iyo heeradida u maleynaya inay ahaayeen deegaanadii aysan ka dhicin iyo gobolka Tigray iyo Socolaad ay ka taagnayd deegaanka Soomaalida waxaan filayaa hadda bishan September gabagabadeed ayaa lagu wadaa doorashada inay dhacdo waxaa jira xisbiyo mucaarad ah oo iyagu doorashada qaadacay iyagoo xisbiga deegaanka maamula ee PP ku eedeenaya in maaratay kaararkii ay xadeen bal idinka ka xisbi ahaan sidee ugu diyaar garoobeen maaratay doorashada deegaanka laga wado inay ka dhacdo ka xisbiga ka xukuumad ahaan anagu waxaan u diyaar garoonay inay si nabadgelyaha ay ku dhacdo mas-uuliyadeeda anagana saaran tahay inay si nabadgelyaha oo wax dhib ah uusan ka dhicin inay ku dhacdo mas-uuliyadeeda anagana saaran tahay waana u diyaar garoonay dhammaan culaysyadii ay lahaan lahayd doorasho oo dhan baa xukuumaddan iyo xisbigan ku dhacahaya waxaan aaminsannahay haddii aysan muxuu ahaa xafiiskan iskala shaqada federaalka ahaa haduuna isagu dibdhic uusan ku imana xaggiisa annaga xaggana otuun baan u talagalnaa inay si rasmi ah ay u qaasoontaa ay u dhacdo wixii nalaga baxnaa o dhanna nalaga codsaday ka xukuumad ahaan inaanu diyaarinana waanu diyaarinay xagganaga xaggooda ayuu kolban ka imanayay dibdhaco maadaama ay dareemahayeen inay kabaastigoodu uu kooban yahay oo hal mar aysan wada furi karaynin rajinkeenuna maaha dee rajin la-eg rajinada yararka ama tigray ama amaara maaha waa rajin aad iyo aad u balaaran waddanka anagu koowaad baan isku wadnaa laakiin waa kalabaad baa la yidhaahdaa marka bal inaan waxay ugu talagaleen inay hal mar isaga maadaama dhul aad u ballaaran dib dhacay waddoy ku sii xun yihiin adu risina fara badan bay iyagu sheeganayeen oo dibdhaca keenay inkastoona keligana waan ahayn oo garaan boqol iyo saddex boqol iyo afar xildhibaan oo qadaraal ahaa ayaa isla dibdhacsan su-aalada waxay ku leedahay waa miyara kooban oo afarlaqan xildhibaan ayay ka noqon lahaayeen taa haddii aan ka imaado oona imaado ururadan muxuu ahaa waddanka actifka ka shaqaynaya anagu dee xisbi baan nahay iyaguna waa axsaab kamid ah xisbiyada waddanka ka jira iyay kamid yihiin intii ololahan ku jira o dhan waana la wada galay waana la shaqleeyey nin walba wixuu la imin karahay ayuu la yimid xisbi walba wixii uu dadaal uu keensan karahay ayuu keensaday de markii la ordo baratan la galo dee xoggu hal mar meeshii la wada gaaro waa la soo kala daalay in baa soo daalay in baa dhexda ku soo daalay in baa meesha agtahayd ku soo daalay inna meeshii bay soo gaadhaysaa baratanka wax ka badan oo meesha hadda ka jiraayay inuusan jirin baan u malaynayaa ma jiro urur loo diiday oo la yidhi kaar ma qaadan karaysid laakiin waxaa laga yaabaa sababa ama cilad jismi ka tagnaysa ha noqota wax kale ha noqoteen inuu isagu dee orodka intii la ordayay wareegii koowaada inuu kusii daalay baa sababta garan isagu oo isagu uu meesha soo gaari karay wuxuu hortoobay oo matalanba uu dhexda kuba kufay uu iskaba daalay baa sababta gala laakiin haddii lasoo helo dee urur la yidhi xaqu meel inaad qasanto dee ceebta waanu leenahay ma jiraan total hadi yaraatee urur la yidhi kaarkan haduu xaqu malahayda dheg habeen hanti ma uu jiro in la yidhaahdo waxbay ahaadeen waa iska bini-aadamka dabeecaddiisa siduu doonahay marka uu waayo inuu samaysto marka justification waxa la yidhaahdo oo sababa iyo dadka wuxuu dadka u shaqsheego inuu helaay oo dabeecadda bini-aadamka kamid ah inagii oo afrikaan ahaa oo waxa weeyaan haddana geeska afrika kusii naala oo xaaladaha la soo maray aan wada garahaynana waa kasii xagjirsanahay waxaan u maleeya adduunka maanta waxaa sheegtaa hogaamintiisa iyo inuu ka yahay adduunka ugu dimaqaado badnaa ugu xoog badnaa uguna farfar badnaa wuxuu ahaa maraykan trump imaamul ka sitagayda waad maqlaysa wuxuu waa la dhacay waa la boobay unbuu isna kusii andacoonaya uu sheeganahayay haddii kaar la xado haddii guri la geysto haddii tunka la saarto dee waxaa iskala shaqadaas commissionkan u aasaasan nebel la yidhaahdo iyada ayaa shaqadeeda ay tahay in ay waxaan ay sugto ay fiirso ay waxa weeyaan hubiso iyada shaqadeeda tahay
anagu cabashooyin baanu ka gudbisanay wixii aanu ka arkaynay in ururadan la qabtamayay khaladaad ay sameynayaan iyaguna waxay gudbisteen intaasoo cabasho oo fara badan ayay iyaguna gudbisteen labadan cabashooyinka anaga waa la fiiriyey waana u kuurgaleen wixii kala qumanaana way ka soo jeediyeen waddanka intaa leeka magaalada jigjiga oo de 1 iyo 2 loo kala qaybiyo goob doorashadeedii oo xawiyahan waxa lagu celiyay jiray qabdahre magaalada kowsalkeeda iyo degmadii intaas iyada hal goob doorasho isla xidhnana waxa lagu celiyay jiray goobo noocaas oo kale ahaa ku celiya ayaa jiray waana go'aankooda dawladu u hoggaansanay waana lagu celiyay laakiin meel kale oo ceeb kale ay sheegtay markii meel yar yar iyada dib lagu celiyo qabaleeda ama dad caabiya ah way jiraan oo dib lagu celiyay aadiyad hadda inuu wada ognahay kaarkeeda hadda uu shalay dhamaaday mooyaane meel kale oo hadda wax laga sheegay muusan jirin anagu waxbaanu rabaad garanay oo dacwaan gudbisanay iyaguna waxbay gudbisteen waxay ku qanceen wax ka soo qaad inuu leeyahay muxuu ahaa ururka mahaadi gacanta ku haysay way saxday saxtankoodina anaguna waan u hoggaansanay de kuwa kalena inay u hoggaansamaan bay ahaayeen laakiin maxay kaga jawaab celiyeen qaar yidhaahda waanu ka hadnay doorashadii iyo qaar weli isku dhex wareegaysanayo baan rasmiha aan ka qaadanin laakiin ficilka ay muujinayaan dhabta ahaa ay ku tusinaysa inay ka hadheen marka meeshii aanu u wada qaylo tagnay aanu isku dacweynay wixii ay soo saartay anagu waan hoggaansameynaa ninkii isagu u arkay haddii aanu u hoggaansameynayna waa siyaasadii boolisa ee gooni u ah waa tahay rajadiinnu ka xisbi ahaan intay la eg tahay doorashada in aad ku guuleystaan inkastoo haddii la qabto dad badan ay dareemayaan inaysan jirin axsaab hadda adag oo waxa weeye idin la tartami karta ilkaasoo lalahu anoo rajada aan qabnaay waxa weeyahaan tiim maalinkii nairobi baan isku wareysanayna aan idiin sheegay waxaad oon maraynaya ugu yaraan 4 bilood 5 bilood yaa in meelaha qiyaasi laga joogo ma jirin hadda intaba caqabadaha faraha badan hadda la shaqsheegahayo maysan xilligaas maysan jirin laakiin faalax ayaa wax ku tusinahaya marku waagu soo baryahayo waa arkaysaa in waagi soo baryahayo ruuxi weyna dee garashada uu garanhayo in waagi soo baryahayo marka qoraxdu soo dhacayso habeen oo sii noqonhayanana dee waa la garanhayaa inay isbeddel uu imanhayo annaga ifaalaha noo muuqatayba wuxuu ahaa inaanu doorashada aanu ku guuleysanahayno ilaa haddana sidii baanu aaminsannahay inay ku guuleysanayna wax walba noo suurtagelinahaya annagoo sharcigii loogu talagalay marahayna anagu waanu la nimanaynaa waana ku dadaalaynaa haddii ilaahay raa waa tahay wasiir waa maadsantahay gogodan soo gaarnay kalsoonida intaa leeg ee aad waxa weeye ka muujinaysa doorashada inaad ku guuleysan doontaan xaggee ka imanaysa ma shacabkaad kalsooni ka haysataan ma wax kala jira xaggee kalsoonida intaa leeg waxa weeye ata keenaysaan inaad waxa weeye doorashada ku guuleysanaysaan idinku kalsoonida waxaanu ka keenaynaa shacabkanaga waxbaanu anagu nihi waa maxaynaa waxaas aanan ka gadaynaa baanu nihi shacabkanagu wixii wuu ku qancay wuxuuna u arkay inuu yahay wax loojig oo macquul ah oonu fulin karahayno waxaanu ku nihi sannadahan inagu soo aadan waxaas aanu qaban karahaynaa 1, 2, 3 ma aana waxaana qaban karahayna intu kamaanaa saaranin wixii aanu qaban karahayna waxaanu nihi waan qaban karaynaa taas aanu qabanaynaa wixii aanu qabanayna iyagaa makaati ka ah iyagaa makaati ka ah siyaasadda aanu qaadanay ayaa waxay tahay wuxuu shacabkanagu u mahadinahayo waxay tahay wax uu ka dhex arkay ama ka dhex dareynahayo mustaqbalkiisii in wadadii saxda ahayd aan cagta anagu aanu u saarayn urar kale way jiraan oo wadanka magac ku leh miisaanna ku leh waa maadsantahay si kastaba wasiir cabdirisaaq sayid cabdiraxmaan oo xafiiskiisa magaalada jigjiga ee dowladdeenka Soomaalida aan Waraysi kula yelanay waa u mahadsan yahay waqtiga uu nasiyay iyo waliba sida uu noogu qaabilay xafiiskiisa daawadayaal Waraysigan oo koobnaa intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa saasiyo nabadgelyo.